abaar hore inoo soo kartay marka WFP ma rabno badarkan waxaa laga helaa wax kasto galleydan waxa waaye waa galley tani waa galley galleydan waxaan ka samaysanaa mar cambuuladeedaasa aan digir ku darsanaa cambuulaa la dhahaa markaa waxaan isku darayaa galleydan iyo digir waa cambuula qabacliyaa la dhahaa waa cunaa mar waa la tumayaa markii la tumo ayaa iyadoo miramiraheeda ayaa la iska karsadaa waa loo cunaa mar waa la soo shiitaa inta la shiido ayaa daqiiq laga soo dhigaa buunshada laga saaraa masafaa la geliyaa waa la xaariyaa xaarinaa loo dhigaa masafta budada meeshaasaa lagu shubaa buunshadana xaggaa loo dhigaa kadibna naayaha markaasay kariyaan markaa kadib waxaa la sameeyaa haddana waxaa laga sameeyaa bahal la yidhaahdo muufo muufadaasoo aada u macaan badan markaa waxaa ladhaha laba muufa maal waaye haddii maraq lagu majoojiyo dabadeed laba moos la garab dhigo oo haddana la muufsadaa la dhahay galeydan waxaa lagu isticmaalaa badanaan dadka koonfurta annagana waxaan u beerana waxa weeye caafimaadkay u fiican tahay waxaa loo cunaa xanuunka la yiraahdo gaaska iyo macaanka intaasay galeydan waxay u tahay muhiim oo loo marna deeso fuufuuray aa laga sameeyaa bahal isku tuur la dhaha iyadaa laga sameeyaa waxaasoo qalabaa laga sameeyaa bahasha waa galleyda aaday u fiicanta dadkeennan inay aada u beertaan ayaa fiican waadiyada qarkooda meeshan webi ma jiro waadiyada qarkooda in la qoto markaasita aan sameynaa ayaa loo baahaya marka inaan dhinacyada aan abuurano waa saddex bilooday ku baxdaa saddex jeerna waa la fala falkeedana waa saddex jeeraa la baaqbaaqaa oo marka la abuuro kadib cooska looga jaraa saddex biloodna way ku dhashaa maya ma iibgeyna haddeer inaa waxaan rabnaa tumanno oo aa cunno oo aan boosaaso geyno inta makiinada ma lahan waa durduri meesha ma lahan makiinado makiinadahaasaan ku soo shiidanaynaa cajiintana xaggaan ka soo shiidanaynaa kadibna waxaan soo saarinaynaa noohooyinka shan daqiiqo noo keena kariskeeda markii aan tunno oo dubka laga bixiyo oo faracad laga dhigo daqiiqada weeye markii lasoo shiidana kasii fiicanba marka sidaasaa loo isticmaalaa marmarna waxaa laga dhigaa cajiin oo waxaa lagu qooshtaa canjeelada waxaa laga sameeyaa soor waxaa laga sameeyaa faracad waxaan ka samaysanaa muufo waxaan ka duwanaa canjeelo intaba waa noqotaa dowladda waxaa ugu baaqayaa in ay beeraha noo sii kobciso ay ceelal noo qoddo hay-adaha iyo waxaasoo dhan waxaan ka codsanaynaa inay ceelal noo qodaan kadib anaga hadda dulfuulaan ku qodannay kan waxaan ka imaanay meel dheer oo dhukoonfur kadibna dhulkan haddaa imaanay baashan waan ka maarmi wayna inaan beeranno marka meel noo dhow ayaa nin ka barinay waa ilaahay nimcadiis waa nagu guulay waa hatan hadda aan finjilanayno oo ay noo baxday digirtana waa inoo bixaysaa waa isku darsan rabnaa marka digirtana waa ku cunaynaa waana soo shidanaynaa galley ahaana cunaynaa xoogaa abaar yaraa dhacday maahina caanaha durduray ahaan lahayn xilligan caanahana waa ku cun laheen mar horaaba soo shiidan laheen qoyaankeeda